Gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xariga ka jaray dhismaha lagu sameeyay wadada laamiga ah ee hormarta warshadda caanaha ee degmada Hodan. Wadadan ayaa ahayd mid burbur oo ku yimid isla markaana dhibaato xoogan oo dhanka isu socodka ay ku qabeen shacabka. Duqa Muqdisho ayaa kula dardaarmay bulshada in ay ka shaqeeyaan sidii ay u ilaashan lahaayeen wadadan la sameeyey. Waxa uuna hadalkiisa intaasi raaciyey in cidna aysan ka aqbali doonin in ay carqaladeeyaan amniga iyo ka hortaga nadaafadda. Wadadii laamiga ahayd marka inay noqoto warbiyood ama meel aad moodo webi inay tahay oo hawshii loogu talagalay ay go'do, ganacsigiina uu go'o, annaguna aan fiirsanno, midaan aqbali karno ma ah. Waxaan uga digayaa marka daraha danta guud horumarinta magaaladan dadka caqabadda ku ah ee ka hor imaanaya inay ka waantoobaan oo dawladdu waddooyinkan ayadaa bixisay, jidka soddonka ayadaa dhistay, wadda kasta guri kasta wadda hormartay ma bixin dadku yacni dhaajin nala dhaajinayo oo waa beentood leeyihin. Marka waa beentiin ma yeelayne, magaaladan waa inay nadiif noqoto, waana inay amni noqoto. Cid kasta oo isku dayda inay arrintaa hor istaagtana waxay kala kulmaysaa cawaaqib ayay kasoo waaqsan. Intaasaan rabaa inaan sheego, si degdeg ah looga shaqaynayaa. Waxaan rajaynayaa bulshada deegaankan, ganacsiga iyo isugudubkuba inuu dhowaan noo furmi doono. Shams Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.